sharaxaadeena filimku waxay ku bilaabmaysaa gabadh usoo galaysa asxaabteeda uuna sheegaysa in sanadka dambe wiilashaiy gabdhaha isku fasal noqon doonaan warkaas aad ayeynugu farxeen marka laga reeba oora oo sanad kahor dhacda layaablyadusamysay ora waxay ku labisatay dharka wiilasha waxayna tagtay qolka wiilasha si ay warqad jaceel ugu geyso joon ay aad isku jeclaayeen balse waxaa qabtay hiyoga kaasogaanayawaxan inaysan wiil ahaynay gabar markaatahay iyadana inta argagaxda ayay ka carartay warqadii jaceylka huyogna markii uu qaada u akhriya wuxuu u maliyey in isaga loo waday oro waxay ku soo laabanaysaa guriga walaalkeedn wuxuu ogaanayaa sharkiis inay isticmaashay dabcan nodbadka wuxuu ka arkay warqadda jacaylka taasoo keentay inay inta ka qaadata cararto laakiin asxaabta iskuulka ma oga kuwan inay mataanayiin ayna isla dhasheen waqhtiga la joogo ore iyo asxaabtooda waxay ku faraxsan yihiin jon iyo hiyog inay isku fasal noqon doonaan maadaama ay yihiin kuwa ugu quruxda badan jambiyoonka iskuulkana ah laakiin oro way walaacsan tahay iyado oo ka cabsanaysa hiyog inuu garto sanadka or dhacsameysay waxayna ka cabsaneysaa sida walaalkeed guriga uu ugu dhibo inuu iskuulka marka uu ugu dhibo taasoo keentay inay go'aansato iskuulkale inay u bedelato laakiin waxay ogaaneysaa simisterka inuu goor hore bilaabmay maalinka koowaad waxay isku dayeysaa inay wiilasha ka dhuudhuumato hiyug oo imaaday se wejiga ka qarsa ayey istiran laakiin isagu wuxuu yira sannad koor qolka wiilasha ayaan kugu arkay gabadhana waa ay diideysaa isaguna waxa uu leeyahay waxaan ku adkaysanayaa inaan saxanahay dignina waa uu ku siinayaa inuu gabdhaha ceynkana oo kale uusan jeclaen iyadana ita carartay ayaa sacabteeda aadaysaa waxaa jirtay gabar la dhaho yuun oo hiyug aada isku jeclaayeen oo meel kore ka arkaysa kana maseertay kadib iskuulka wuxuu tegayaa cisbitaalka dhakhtarka ayuu u sheegaya xabadka inuu xanuunayo maadaama qaliin wadnaha lagu sameeyey waxaa loo sheegayaa xaalad fiican inuu ku sugayahy nasiinada uu qaato joojiyada dabaasha taasi wuxuu ka qariyey qalliinka dhammaan asxaabtiisa oo idil joon wuxuu sugayaa yuun iridda iskuulka waxaana uu yaha mid aad u jecel qoyskoodana isku meel degan yihiin joon wuxuu sira jeceylkaaga u sheego laakiin wuxuuogaaday qof kale inay jeceshahay taasoo uu bedelay yuunna waxay weydiinaysaa oor inuu ka fakaraayo isaguna wuxuu leeyahay gabadhaas kama helo laakiin waxay isku ballaminaysaa labadooda inay isku wanaagsan yihiin jeceylna marka ay sameeyaan kadhaadhicintiina waxa uu leeyahay qof kale ayaa goor horoba aniga qalbaddeeda la wareegay oore waxay imaanaysaa guriga kadib braktis yar oo y samaysay qaybta jiimkana waxay ku arkaysaa hiyog oo ay ku eedeenayso maxaad mar walba io daba soctaa ma warqadii sannad ka hor dhacday wiisceli kari weyda waxaynau xaqiijisay inay isaga jecleen kadibna ay qof kale markaa u wada warqadda toobiga ayuu badelayaa wiilka wuxuuna u cadeynayaa inuu isku guri degan yihiin intaas kadibba hiyog wuxuu ogaanayaa oora iyo zio inay isla dhasheen oo ay walaalo yihiin ayna ka qariyeen dhammaan ardayda iskuulka isaguna u aqbal inuu sirta qariyo maalin iyada oo qaybta jimacsiga la joogo oora iyo huyug waay wada ordaayeen kadibna wiilka xabadka ayaa xanuunay wuuna dhici gaaray oora iyo walaalkeedana waxay ula carareen cisbitaalka kama dambeys qalliinka wadnaha looga sameeyay ayay ogaanayaan fasalka oo lagu soo laabtana yuon waxay uga mahad celinaysaa oora gacaliyeedoore inay badbaadisay waxay tiri korka ayuu ka adeg yaha mooyaane gudaha wuu ka jilacsan yahay hadalkaas oora aad ayay dabcan uga shakisay xaaladda wadnaha inay xaalad xun ku sugan yahay intaa kadib yuun waxay la kulmaysaa hiyuuga oo ay wada sheekaysanayaan inkastoo aan ognaa inaan ku kala harnay xaaladaada caafimaad darteeda waxay u xaqiijinaysaa maalinkii qalliinka inay joogtay cisbitaalka sidoo kalena jon uu ka walaacsanaa maadaama tartanka dabaasha uu ka tegay yuun waxay u ballanqaadaysaa in garabkiisa mar walba ay taagnaan doonto aad ayayna dabcan u kiiroonayaan habna way isa siinayaana sidii kuwo isjeceloo kale balse oore oo timaaday aad ayay runtii u argagaxday intii ay islahaka hadlidnan joon ayaa gadaal ka soo riixay waxaana uu yidhi maxaad ka fekeraysaa aad ayay u wareertay maxaad iila hadlaysaa ayey markaa ku tiri joon wuxuu sii watay inuu yidhaahdo lamaano isku soo baxaya ayaanunaahnay saas la ajligeeda caawa waxaan sugayaa fariintaada fiidnimada inaa ii soo dirto wuuna ka tegay maalinka xegta yuun waxaa ay u qaadaysaa hiyuug meel baar ah kadibna waxa ay rabtaa xiriirkoodii jeceyl inuu dib u soo laabto mar kalena jeceyl wadaag noqdaan laakiin waxa uu hiyug ogaanayaa inuusan jeceylkan soo laaban karaynin maadaama dareen uusan u qabin gabadha yuun la dhaho wuula raalli gelinayaa taasoo gabadha aad uga argagaxsiisay meeshan ay ka tagtay intii ay wadadasii maraysayna su-aale badan ayay isweydiinaysay ku saabsanaa xiriirkan sida uu markaa ku soo dhammaaday subaxnimadii hiyuog waxa uu imaanayaa yuon oo joogto qolka muusiga wuuna ka raaligelinayaa wixuu ku sameeyey xaaladda waan fahmayaabae tiro weyna raali gelisay maxaad halkan uu timi ayuu weydiisay isaguna wuxuu hi muusigan ayaa rabaa inaan iska baashaalo joon isaguna waxa uu dhanka fasalka kaga yaabsanayaa oora cunto macaaniya cabitaan uu u keenay dabcan waxaa halkaas ardaydu isleeyihiin way is jecel yihiin labadooda wuxuuna ka masiirsiinaya keliyata hiyog aad ayuuna uga xanaaqay oo qalbadda ayaa marka jabtay taasoo keentay kooxda <guch> dabaasha in uu markaasi si ka tago fiidnimadaasi huyuug waxa uu aadayaa oore qolkeeda wuxuuna u soo jeedinayaa casho inay wada ciyaaraan kadib sawire ayo xoog uga qaadaya kaamaradda si lama filaase waxaa dhacaysaa in labadooda ay isku duldhacaan taasoo dabcan indhaha in da, isku saareen sidoo kalena hal erey kama soo bixin gabadha oo waxay keentay inay mar kale kala boodaan oo ay dib u soo laabtaan kadib dhacdada ايضا ارديسة وحي جوجون ويسي كفكر كده عرضة سي اي ادوار كي يسوي لك انو قرحلوه لك واسكت دفريسة درينك ايو قاديسو سلمي ده هيوك اسو نوحوه cuntadii fasalka uu ugu keenay joon isagoo aad uga masirsan walaalka gabadha ayaana u soo jeedinaya in dabcan ay aqbasho <muchos> hiyooga iyadoo oo labadooda arrinkan faa'iide u tahay inay xiriirkooda ay ku midoobaan maalin ka xigtay iskuulka dood ayaa korka u shareermartay u dhexaysa wiilasha iyo gabdhaha sida fasalka ay u isticmaalayaan iyo qollabiska waxaana halkaa ka bilaabmatay in mid kale ay isugu faantamaan shaararka ooy iska siibaayaan gabadha ayaa iska siibaysa wiilkan wuu iska siibaya gabadha wa ay sii wadi kala weynaysaa waxaana wiilka u ahaa mid shaarka badhamada markaas sii siibanaya waxaanayuun ay ahayd mid markaa aad uga maseertay gabadha la dhaho or intaaskdiwskudaysain hyug ku tiraado waxay jeceshahay joon ee jooji iska dhaadhicinta beenta ah waxa uu sifadu ku aaminay dhammaan ereyadaasi waxaana uu go'aansadayinuu iskadafiroywbitwuunau sharaxayaa xaaladda wadna garaaca zaa'idka ah intaa kadib dhakhaatiirtu waxay ku sameeyeen tijaabooyin dhibaatada uu sheeganayo waxaana soo caddaatay in wadnihiisa uu caafimaad qabo waxaana loo soo jeediyey in sidoo kale uu tartiib tartiib u wada howsha markaa dabaasha dhakhtarkuna waxa uu hubinayaa in ninkan uu saameyn ku yeeshay xaaladaha jacaylka ah atooraha wa uu diidaya arrinkaas wuxuuna ka tagayaa iskuulka ayada oo la joogo fasalka gabar ayaa u imanaysa oora warqadda ciyaarta ay kula soo biiraysa ayay gacanta ka saaraysaa balse way diideysa oo waxay maqlaysay yun iyo hiyug hyun waxay u tagaysaa hiyuug oo keligii taagan waxaana ay leedahay waan ka laabtay xiriirkii jaceylka kadib waxa ay arkaysaa wadajirkooda weyna ka maseeraysaa ora waxay soo qaadanaysaa kafee si lama filaana waxay isku arkayaan ninkii la odhanayay joon joon waxa uu leeyahay waad ka masiiraysaa soo maaha laakiin waa ay diidaysaa ora kadibna joon wuxuu usoo bandhiganayaa inuusan yuun wax xiriira u soo bandhigan iyo jaceyl ah laakiin uu ogsoon yahay yuun inay jeceshahay hiyooga sidoo kalena adiga owra ah aada jeceshahay nin kala dhaho hiyoog laakiin gabadha atriishada ah ora waa ay diidaysaa arrinkaasi intaas kadib waxaa loo soo jeedinayaa inay baashaal dalxiis oo jaceela aadaan joonna waxaa uu bilaabayaa inuu iska dhigo mid iyada markaa jecel si uga masarsiiyo ninka la dhaho yug iyo yun maalinkae xigtay waxay boqonayaa meel baakina halkaasoo sawiraan dhaqameed oo kuuryaana ay iyagu isaga soo qaadayan joon waxau xaqiijinayaa gabadha or la dhaho isaga iyo yuun inay dhismaan ku wada noolaayeen taasoo dabcan dareenkeeda dib u soo xusuusinaysay yaraannimo orer sidoo kale waxay qiraysaa inay aad uga heli jirtay joon markii hore laakiin hadda aysan jirin hiyug waxa ogaanayaa yuun in markaasi dareenkeeda uu u qabay uu bedelmay haddana uu dabcan wax xiriir ah uo gabadhaasi uusan ka lahayn laakiin ay keliya noqonayaan sida uuu soo jeedinayo kuwo asxaab ah yuun waxay noqonaysaa mid walaacda goobtana ka tagta qaybta xigto hiyug wuxu u tegayaa ora waxaana ugu xaqiijinayaa marka uu ka ag dhowaado wadnaa inuu zaa-idu garaac maayo aad isbitaal iyadoo ku fakaraysa in uu ku eedeynayo wadna xanuunkiisa hiyoogna waxa uu xaqiijinayaa wax maskaxdeeda ku jira inaanay ahayn gabadhu waxay ka xumaatay arrinkaas kadibna waa ay dhunkanaysaa iyadoo ka raaligelinaysa in si qalad ah arinta markaasi ay dareenkeeda ugu sharaxday marka loo eego qallinka hilmaamitaankii hadalkaasina waxaa bilaabmaysaa jawaabtii in ay noqotay mid niyo jebisa waxayna aqbaleen inay saaxiibbo keliya ay noqdaan jonkamadabys wuuu dareenkiisausoo bandhiganayaan laakin wax jawaab ma siinysolaakn wsgjawaabtdasuga intaa kadib waxa uu la wadaagayaa dhammaan faah-faahinadeeda iyo arinkii ora waxaana ay u rajaynaysaa nasiib wanaagsan maalk imtixaanka ayaa la gaaray or iyo dhammaan asxaabadu dadaal ayy muujinayaa si y gareed fiican ay u keenaan xiriirkana waxa uu hiyug noqonaya mid dabcan sii xumaanaya maadaama dhunkashadii koowaad ay sameeyeen maali maal maha ka mid a koojkii dabaasha yuug iyo wuxuu u yeerayaa joon halkaasoo dabaal soo socota ay ka qaybgeli doonaan labadoodase wakhti fiican hadda ma markaa kuma jiraan oo waxay bilaabeen in ay marka ku wada hormurmaan ninkii koojka waxa uu marka leeyahay iska dhaafaa waxan markaa saqhshiyadeed ee aad ku wada doodaysaan waa inaad diiradda saartaan tababarka dhanka guriga joon waxa uu isagu ahaa mid la hadlaayay gabadha yuun walaaca ku saabsan xaaladooda kamadabaysa wx u xaqiijinaysaa in hoyoog joogitaan la-aantiisa ay ka dhalatay qalliin markaasi lagu sameeyey xagga wadnaha dhakhaatiirtana ay kula taliyeen nasiino dheer in uu qaato inuu sidoo kale tobabarada iyo dabaasha uusan ka qaybgalin jo aad ayuu u naxay wuxuuna bilaabay saaxiibkiis inuu u tago kadibna uu ka raaligeliyo saaxiibkana uu cafinayaa raaligelinna wuxuu ka siinayaa inuusan u sheegin qalliinka wadnaha looga sameeyey labada saaxiib intaas kadib way heshiiyeen waxaana dib ay ugu soo noqdeen tobabarkii dabaasha intii lagu guda jirayna waxaa mid ka mid a xalqadaha ninkaas u dareemay in xabadka uu xanuuno cisbitaal loo qaadayna waxaa halkaa ku ogaanaynaa oora keliya darteed inuu isaga dhidhigayo mid xanuunsan iyadana waxa ay ku canaaninaysaa in uu diiradda saaro xaaladdiisa caafimaad si kastaba yun waxa iyaduna ee u imaanaysaa joon dareenkeeda waxaana halkaa lagu wada aqbalayaa in xiriirkooda jaceyl jaanis ay siiyaan maalinkii ciyaarta hyugh iyo joon waxay ahayd mid tartanka galeen oora iyo dhammaan asxaabteedana waa ay wada faraxsanaayeen tartankana maadaama waa ay ku guulaysteen asxaabta jaceylladoodiina waa ay ku guulaysteen taasoo saaxiibtinimadoodii ay u beddeleen jaceyl kama dambaystna ay ogaadeen midba mid kale dareenka uu isku qabo